kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2022 ayaa waxa ay ku doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen iyo sidoo kale xogxayn. Xilka gudoomiyaha gudiga ayaa waxa u tartamay laba xubnood oo ka mid ah gudiga, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cali Maxamed Faarax Cali Seeko iyo Cabdullaahi Abyan Nuur. Cali Maxamed Faarax Cali Seeko ayaa xubnaha gudiga ka hor cadeeyay inuu ka tanaasulay xilka uu u tartamayay, waxaana cod gacantaag ah oo loo qaaday musharaxa Cabdullaahi Abyan Nuur uu ku guuleystay inuu helo 16 ka mid ah codadka 17 xubnood ee doorashada ka qayb qaadanayay, halka hal qof uu ka aamusay. Sidaasina waxa uu ku noqday gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2022-2023. Sidoo kale gudiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa doortay gudoomiye ku xigeen, waxaana xilkan u soo istaagay laba musharax oo kala ah Axmed Saciid Samatar iyo Maxamed Ibraahim Barre. Axmed Saciid Samatar Shoode ayaa isna sidoo kale ka hadlay goobta doorashada, wuxuuna cadeeyay inuu u tanaasulay musharrixii uu la tartamayay. Maxamed Ibraahim Barre ayaa noqday gudoomiye ku xigeenka gudiga xalinta khilaafaadka kadib markii uu ku guuleystay cod gacantaag ah oo loo qaaday, waxaana uu helay codadka 17 xubnood ee codeynta ka qayb qaadanayay. Gudiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa sidoo kale xogayay u doortay Farxiyo Xasan Cusmaan kadib markii ay yeeshay 13 cod, halka 4 qof ay ka aamustay. Mid ka mid ah xubnaha gudiga ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta. Gudiga waxa ku guuleystay Cabdullaahi Abyan Nuur, 16 qof baa u codeeyay, qof baa ka aamusay. Gudoomiye ku xigeenka gudiga waxa ku guuleystay Maxamed Ibraahim Barre, 17 qof baa u codeysay, qofna kama aamusin. Xogayaha guud ee gudiga waxa ku guuleysatay Farxiya Xasan Cusmaan, 13 qof baa u codeeyay, 4 qof baa ka aamusay. Halkaasi gudiga xalinta khilaafaadku waxa uu ku dhisay maanta gudoomiyihii, gudoomiye ku xigeenkii iyo xogayihii guud. Gudoomiyaha gudiga, gudoomiye ku xigeenka iyo xoghayaha guud ee gudiga oo ka hadlay goobta doorashada ay ka dhacday ayaa uga mahadceliyay xubnihii doortay, iyagoo ballan qaaday in ay dardar gelin doonaan howlaha horyaala. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan xubnaha gudiga xalinta khilaafaadka ee codkoodii siiyey ee intaan isiinin. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan u guto si hufnaan ah waajibaadka aad ii idmateen, hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan ballan qaadayaa maanta wixii ka bilowdo inaan gudigaani aan uga shaqayn doono si cadaalada, si sinaana aan ummadda Soomaaliyeed ee naloo igmaday in aan ka shaqayno xalinta khilaafaadka doorashooyinka, inaan ugu shaqayn doono si cadaalada xornimo ah oo sinaan leh oo dadko dhan ay noo wada siman yihiin aan ugu wada shaqayn doono. Taas ayaan ballan qaadayaa. Si daacada oo waafaqsan heshiiskii madasha qaranka ay ku gaareen shirarkoodii xamarka dhacay, duusama reebka dhacay 1-2-3 kale ahaa, annagoo raacayna dastuurka kumeelgaarka ee qaranka, gudiga ayaa ku guuleystay sida la sheegay diyaarinta xeroosaadkii uu ku shaqaynayay iyo habraacyo kale, waxaana uu diyaar u yahay baa la yiri gudiga inuu magacaabo 3 gudi hoosaad. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habo,